ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa maanta qaatay go'aan ay dib ugu ruqansadeen fadhiisimadii ay kaga sugnaayeen Laascaanood iyo degmada Tukaraq. Talaabadan ciidamada qaranka oo ku timid go'aan aan la shaacin oo madaxda sare ee qaranku qaadatay ayaa noqonaya talaabadii saddexaad ee xukuumadda Soomaaliland u qaaday dhanka nabadda iyo badbaadinta dadka Laascaanood ee sida khaldan loo hubiyay si ay ula dagaalamaan ciidamada qaranka ee gobolkaasi ku sugan. Marka koowaad, intii aanu dagaalku bilaabmin, xukuumaddu si ay dhibaatada hadda dhacday uga fogaato waxay garaadadii ku shiray Laascaanood u ogolaatay inay Maleeshiya beeleed hubaysan la galaan magaalada Hub, waxayna bixisay fursad ay isimada dhulbahantee ku qabsadaan shir go'aamadii ka soo baxay lid ku ahaayeen madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mar labaad, markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood, xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay qaaday tallaabo muhiim u ah nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka Sool si looga baaqsado inuu sii socdo dagaalka ay maleeshiyaadka deegaanka ee gacanta ka helaya ciidamada Puntland ku qaadaan ciidamada qaranka Soomaaliland. La iskuna dayo in waanwaan lagu dhameeyo khilaafka taagan oo salka ku haya siyaasad dalka dibaddiisa laga soo waariday si dhulka Sool iyo Buuhoode looga hoos saaro Jamhuuriyadda Soomaaliland loona hoos geeyo Soomaaliya, waxayna 10-kii bishan Februari ku dhawaaqday xabad joojin. Kadib markay xukuumaddu wada hadashay, la garwaaqsaday inay habboon tahay lallafa guray, waxaa la isla qaatay anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, afka xukuumadda, iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu dhinac fadhino, in ay xukuumadda Soomaaliland ku baaqdo laga bilaabo waqtigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhankayaga. Haddaan nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid la mid a waxalle wixii lagu kala duwan yahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay diyaar u tahay in ay arrintaa miiska wada hadalka timaado oo laga wada hadlo waxa lagu kala duwan yahay. Waxaan kaga ambabaxayaa hadalkayga. Dhibaatada jirta hadba meesha markaa ay taagan tahay ayay ugu yartaa. Maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa. Ma wixii loo dhaafaaba waa khasaare ka badan ama ka ballaaran kii hore. Annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaara. Waxaan ku celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wada hadalka timaado xabaddana joojiso. Walaalahayo iyo dadka aanu kala afkaarta nahay iyo dadka sharafta leh iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhido iyo dadka dadka hoggaamiya ee karaamada iyo sharafta leh ee arrintani dhibayso, waxaanu iyagana ka filaynaa inay go'aamada kuwa la mida qaataan oo ay xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan. Marka saddexaad, tallaabada maanta ciidanku dib ugaga ruqaansadeen fadhiisimadoodii Laascaanood iyo Tukaraq ayaa noqonaysa tallaabo kale oo xukuumadda Soomaaliland u qaaday dhanka nabadgelyada si ay bulshada deegaanka Laascaanood u tusto wanaag beesha caalamka ee arrimahan korka kala socotana makhraati uga dhigaan sida Soomaaliland daacadda uga tahay in nabadgelyo ka dhalato Laascaanood. Arrimahaasi oo dhan ayaa tilmaan u ah sida xukuumaddu ugu dadaashay inay nabad timaado. Laakiin guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo maanta ka hadlay Laascaanood ayaa madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ku eedeeyay in dhankooda ka hirgeli waayeen dadaallo nabadeed oo uu sheegay in uu halkaa ka waday. Cabdirasaaq Khaliif oo ah ninka saddexaad ee ugu sarreeya qaranka Soomaaliland, ahna ninka ugu sarreeya mas-uuliyiinta dhulbahanta ee ku jira dowladda Soomaaliland, ayaa si muuqata u muujiyey inuu la fikir yahay garaadada Laascaanood oo hore u sheegay inay Sool iyo Buuhoodle hoos geynayaan Soomaaliya. Waxaa runtii dhacay, waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadamnimada. Waxaa la isticmaalay awood xad-dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. In anigu miyihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayay inaa ambaashe maxaana wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salemaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miyihi. Loo dhegan ugulaado baaqyadii ka soo baxayay garaadada guddiga 33 ahaa ee dhisnaa
وقاشة يوحقرت كدتك أو أحد كلي متشه إدتك أفكو ذك هذا الشع أين خسبت هاي إن لديستو كان إن كنتي أتشوجي قبل كا هول شقق لقصوا بلعبه إن ستيديو تونكي بشي هراء وحدو جدنا إن شقاقو يجيب كان عاي إن قبل كا كسوا بلعبه ذلك كان عاي لحيلو أتنكي بشي ديسمبر أين كحكتي مظاهرات دي دتك سيدنا الجليلة ومظاهرات دي إيو dibki ka dambeeyay ahaa dhimashada iyo dhaawaca iyo mudaharaadadii kadibna ay arrintaas isu beddeshay qalalaasi aad u weyn waxaan ka mid ahaa oo hormuud u ahaa wafdi ka socday Soomaaliland oo yimid magaalada Lascaanood waxaanse runtii aan raamantaan halka ka cadeeyo talaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xal kasta oo aanu soo xignay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha ee waxa jirtay markii ay ahayd لحد بشرتن إن شر الله بلن سنة وعيوب بلن سنين كانت ده ودي قصة ده صدق كها يدد كهو جانك وأحد يجانك ويربين إن يكسو حدا شرك ودي أي نكسو صارن كومينيكي أي كجاه ليان سيدا أي أركان إن حلو قالوا إن أهل تاسي أسوب ده الشيء تقال عنك هذا الأه وما قال ذاك نعي قاب كل الله مامري iyo qabki loo damcayn loo xaliyo kuma qalaacsadeen markii xigteeda maalintii labaad annagoo kaashanayna garaadada iyo international community-ga waxaanu bilownay in laga shaqeeyo arrinta oo la isugu yimaado miis wada hadal waxaanu soo jeedinay madaxweynaha iyadoo arrinta ay naga shaqeynayeen European Union-ka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Finland u qaabilsan arrimaha geeska Afrika nabadaynta iyo wada hadalladu in laba qodob la dhaqangeliyo oo xabad joojin in ciidamada xariirahooda lagu celiyo arintaa iyada ah aan isla qaadanay garaadada waan isla qaadanay international community-ga waxa arintaa bare furay oo isla habeenkiiba warka bedelan soo saaray madaxweynaha oo arintii xabad joojin ku soo koobay sidaad ogtihiin ciidamo isu jira 100 mitir ama 200 mitir ah inaanay ka suuragal ahayn in xabad la joojiyo qof waliba uu dareensay arinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka maalintii ku xigtay ee labaad in la soo saaro warar xaaladda dabku sii shidaya oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda statement ay ku sheegayso in dadka ka dagaalamaya magaalada Lascaanood ay yihiin argagixiso ay soo abaabushay garaadadu soo abaabulay arintaas oo meel ka dhac iyo gef ku ahayd dadka iyo bulshada ku nool gobolkan isla markaana wasiirka arrimaha dibadda uu maalintii saddexaad wareysi siiyay BBC-da isagoo oo sheegay uu ku celiyay arrinta iyada isla markaana sheegay in maayirkii magaalada oo ka hadlay duqeymihii magaalada lagu sameeyay uu ku biiray kooxaha argagixisada ah xilkiina uu iscaasilay maayirku waa maayir electoral oo la doortay xilkiisa inuu ka hadlo deegaankiisa iyo dhibka gaarayana ma aha shaqo ka tibis arrintaas waxaa soo raacday in laga bilaabo maalintii labaad magaalada lagu waday duqeyn aan loo aabayeelin ruuhantii waxaan rabaa halkan inaan ka cadeeyo ee waxa jiray hadalhayn badan oo meelaha ka baxaysay oo aniga igu saabsan iyo waxaan halkan u joogo sida aad ogtihiin waxa meelaha la isla dhex marayaa iyadoo shaki badan la gelinayo joogitaankayga magaalada Lascaanood aniga waxa laga soo doortay magaalada Lascaanood waxaana isoo doortay shacabkeeda iyadaan mudanimada baarlamaanka ku metela waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo la socdo haddii ay nabad helayaan inaan nabad u doono oo aan nabada u raadiyo kulana dareen ahaado haddii la dulmiyeeyana in aan inay isdifaacaan iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraan kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo ninkii intaa iyada ah ay dhib ku noqotana waxaan isleeyahay waa qof aan habeen jirin arrintaa iyada ah madaxweyne tallaabo kasta oo aad qaaday way fashilantay waxaan maanta kugula talinayaa dadkii wada dhashay ee wada deganaa waad kala irdhaysay dhibaato weyn baad u geysatay deegaankii iyo dadkii halkan deganaa maanta wax dambo haray ma jiraan sida kaliya iyo badbaadada kaliya maanta jirta waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta oo aqbasho baaqi odayaasha iyo garaadada iyo shirkii ay yeesheen beeraha dega gobollada tan ay yeesheen qodobadoodii inaad maanta fuliso maaha berrito waxaan leeyahay fuli maanta si aanay u dhicin wax ka sii daran arrintaas si aanay u dhicin arrin hirtaaya reebta si aanay u dhicin in dadka deegaanka ku wada nool aadan ugaga tigin colaad raagto oo inaanay dabka kala qaadan aanay u dhicin aad iyo aad baad mahadsantahay.
هذا عبد الرساق خليفة أحمد ياهورا والشيخ إن مدحوين بيحي ونيات سامي كسور دوية دادالة النبادات أو يساو لاس عانوت كودي ساقو مدحوينها كوبو قادية إنو لقا تيتلابو ينكيو أسو تيدي حلقاسي نوحا آن سفر كوتي مغالا لاس عانوت حرونتا قبل كسول أنيقو كسوك عتمي إن دالك تركيغا لبكي دعينا أي نوود أغين دمانتين waxaan u tagay markii aan kulanay madaxweynaha iyo madaxdi kale ee dalka balan xogaal u noqdo xaaladda ka jirta magaalada Lascaanood iyo inaan xog dhab ah aan la wadaago madaxweynaha taasaran hadda la imid oo inaan warbixin iyo xog iswaydaarsi madaxweynaha aan kula soo noqdo runtii waxaan aad iyo aad madaxweynaha iyo dawladda uga mahadnaqayaa in tala soo jeedintii ahayd in ciidamada magaalada gudaha laga saaro in si loo yareeyo dhibaatada loona ilaaliyo dareenka shacabka ee kacay in sida ay ahayd ay u fushay ilaa yahay deerna arintaasii ay keentay guul weyn runtii in aanay dhicin wax dhibaato ah oo cusub marka laga reebo intii dhacday maalmihii hore ee waxa kala runtii yara arrimaha aan u tagay de kamid ahayd ee meesha إن ما دام وشريك عضون يدرن شعب إن بغنا وشيدي قرات شعب قرات إسماعيل أو إن قرات دي البحان تاي سوي ما دام مقالة لاس عنود إن أهرين تألف تجيد سيدي أي أهر قلي لهيد سنة بد قليه تدكونا تلدو دو اللوغو بدح بنانين لها أو أي وتشان لها إن إيوغو وحو ليس إيا فرفور إيا نبانا أن عدنا أوغي سنين een oo iyaga taladooda loo madax banaaneeyo een oo aan u dareemin marna een waxa aha riixis iyo gacan bidixayn aan u dareemin runtii taasina si wanaagsan bay u dhacday oo qayb weyn ay ka ahaayeen ciidamadii deegaanka u dhashay ee joogay magaalada oo ilaa hadeer een amniga magaalada ee gudihiisana gacanta ku haya een ilaalintii iyo maxaan raaday dhowristii madaxdii dhaqanka ee dadku lahaa iyo milgahoodina qayb weyn een ka qaatay iyagana mahad gaaraban u jeedinaya waxaan rajaynayaa in shirkaas een hadda u socda ee ismada iyo uqaasha iyo aqoonyahanka culimada iyo wax garadka inuu noqon doono shir mid dhal ah oo wax dhib ku ah dalka iyo dadka midna aanay ka soo bixin waxa muhiim ah oo runtii talada anigu aan kula soo noqday waxaanu ay tahay in dadkii taladoodii ay u fadhiyeen iyagana aan ka filayn wax dalka iyo dadka dhib ku noqdo aanan ka filaynin oo ay tahay marka koowaad inay iyana taladooda u madax banaanadaan marka labaadna ay wixii kacdoonkan midhihiisii la helo ayna ka dhalanin dhib ka weyn iyo xumo dalka iyo dadka midna gaara aanay ka dhalanin waxaanu rajaynaynaa wararka waxa ka soo bixi doona shirarka ay isugu yimaadeen beeshu oo muddo dheer aan dhicin in magaalada Lascaanood ay isugu yimaadeen oo aan hubay inay dareemayaan inay hadda taladoodiina gacanta ku haystaan cid hadda culays iyo saartay ina aanay jirin siyaasadda dowladduna ay tahay inay iyagu wada tashadaan dowladduna ay diyaar u tahay mar walba ay diyaar u tahay wada hadal wax alla aan shuruud lahayn oo aan wax shuruuda ku xidhnayn wax walbana in laga wada hadli karo oo shacabka iyo madaxda dhaqanka ee deegaankaasi lagala hadlayo wax kasta oo ama tabashaha noqoto ama haba ka weynaato arrimaha masiir ah noqoto inay dawladdu diyaar u tahay baan halkan rabaa inaan ka cadeeyo runtiina madaxweynahana taasaan kula soo noqday taladaas oo ahayd inaan soo dhaweeyo sidii ama abroojka ay qaadatay xukuumaddu iyo madaxweynuhu u qaateen aan soo dhaweeyo runtii madaxweynahana waxaan kala kulmay soo dhaweyn fiican oo ahayd in go'aankii hore uu qaatay uu ku soconayo oo ah in ciidamadu ay dibadda ka joogaan magaalada loona madax banaaneeyo bulshadu inay shirkeeda ay qabsato wixii ka dambeeyana wixii wada hadal iyo tala ay ka soo baxa umar walba diyaar u yahay inuu dhinaca wanaagsan ka istaago waxaan rajaynayaa inay sidaa u dhacdo laakiin dadka siyaasadda faaleeya ayaa su'aal gelinaya waxa bedelay mowqifkii hore ee gudoomiye cabdirasaaq khaliif kuna riixaya inuu si furan u sheego in go'aanka reesool uu gacantooda ku jiro garaadada Lascaanood ku shiray